waxaa galabta magaalada Garoowe ka furmay koob loogu magacdaray General Maxamed Abshir Hamaan oo ah taliyihii ugu horeeyay ciidanka booliska Soomaaliya. Koobkan waxaa ka qayb qaadanaya 4 kooxood oo ka kala socotay degmada Garoowe. Ciyaartii ugu horeysay waxay dhex martay kooxda Kastriika iyo kooxda Al-Xikma, waxaana koobkan soo qaban qaabiyey gudoomiyaha sportska gobolka Nugaal Maxamed Kaysar, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay furitaanka koobkan. Oo 4 kooxood aan u qabannay, saa u jeedaan dhalinyarada quruxda badan oo labada kooxood maanta garoonka furaya. Wax badan baanu ka soo shaqeynay sportiga gobolka inaanu ka shaqeyno, haddana diyaar baanu u nahay. Koobkan waxaan ku xusnay generaalkii, anigoo ah Maxamed Kaysar Mazuunla ah, haddana sportiga shaqeeya. Waxaan diyaar u ahay inaan markasta sportiga gobolka horumariyo sida haddana u horumariyo kale. Badan kooxood oo a kala ah maxaa ahaa magaalada Garoowe, degmada Garoowe, Costa Rica iyo maxaa ahaa iyo Al-Xikma, xaafada maxaa ahaa iskuulka lagu magacaabo Al-Xikma. Maxaa ahaa, waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan ballaaran in mar walba la joogtiyo. General Maxamed Abshir Allaahu naxariistay koobkan mar walba oo sanad walba sanad dabaaqaysa xilliga la gaaro maxaa ahaa bisha 12-aad la qabto. Waxaan aad ugu faraxsanahay in marka mar labaad iyo mar saddexaad in insha Allah aad joogtiitaan koobkan insha Allah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad baan u soo dhaweynayaa munaasabadan aan ka soo qayb galay oo ku saabsan xusitaanka General Maxamed Abshir oo ahaa taliyihii ugu horeeyay ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa koob sanad walba la dhigo inuu noqdo oo dhalinyarada looga faa'iideeyo. Koobkan waxaan rajaynayaa sanadle inuu noqdo. Qorshaha wasaaraddana waa ku dari doonaa insha Allah. Cabdalla Guure, Telefishka Caalamiga Star, magaalada Garoowe.